السلام عليكم كل وعن داود يال هلكني واشكال تي في أنا جونا وحنا يا علي شيخ إبراهيم كسر وادا ورك في نما خذ بدو ودور كرونا وحا كمدا إسبايسي كم عارض ككينيا يا كود واقعي نسي ودي دونا مظاهرات يدا دنك كلا وزير كارمها جدها يا بيان وصوص على وحا وسنك الشيء جي إن الله سمين كرين دبت بح شرعية يمد أن شرعية حين لوضبا بغول يسقال قف يا كودما تي دادت كودفتي ودن كرواندا مريكن كايا كوني شامبقول واسكري ودابولا يا حدك ولو داغو مكسيكو سي وجوجي قلقل كمهاجرين تدون يا اني كسو طلابان حدك وهاك داود يا الكواسي وحي هاي انقار كميدا قضبضا وركو كوضو غدور كورونا هاتن كسو دوالا قضبضا سيو كو كلي وفافاسن markale isku soo noqod wanaagsan daawad iyo allah ku bilaawnay isbahaysiga mucaaradka dalka Kenya ayaa waxa ay shaaciyeen inay si wadi doonaan mudaharaadyada maalinta khamiista oo biriya dhanka kalena wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in aan marnaba la qaban karin mudaharaadyo sharci ah iyo kuwa aan ba sharci ahayn labaduba hogamiyasha isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja wa Kenya ayaa sheegay in dibadbaxyadii ay shalay sameeyeen ay sii wadi doonaan maalinta khamiista ee toddobaadkan waxa arintan ku dhawaaqday Martha Karua oo ah madaxa xisbiga Nike Kenya sidoo kalena kamid ah masuuliyiinta sarsare ee mucaaradka Karua ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada amaanka ay shalay dibadbaxyaasha u adeegsadeen awood xad dhaaf ah waxay intaasi ku dartay in siyaasiyiinta mucaaradka aynan u suurto gelin inay xafiisyada dawladda u gudbiyaan cabashooyin dhowr ah balse ay u gudbin doonaan khamiista sidoo kale dhacdooyin baabuur lagu gubay ayay xubnaha mucaaradku ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen dhalinyaro ay ku sheegeen inay dawladda dhexe ay soo abaabushay gaar ahaan ku xigeenka madaxweynaha Rigathi Gachagua dhanka kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Professor Kithuru Kindiki ayaa bayaan u soo saaray ku sheegay إن فرتني اللح قف لو حري إني كقيب قاتين مداهرات يدي شلي كدعي قيبة كميداه ودنكا أفري طبان كميداه ددكا يا لغو حري اسمه ملك نيروبي حالك صدن يلابضا كلنا لغا قبتي اسمه ملوضا قبل كينيازا كينديكي يا شيغين شخصيات كان محكمة لسو تاقي دونو سي لغسو اوغو دعودا إني كقيب قلين بنام بحرف شديسان او لغو جيستي بربور هانتيا ديدا wasiirka ayaa dhanka kale gabi ahaanba mamnuucay in dibadbax lagu qabto gudaha waddanka hadii laamaha amaanka lagu wargeliyo iyo hadii aan lagu wargelin labaduba 190 qof ayaa ku dhimatay daadad sababay roob mahiigaan ah oo ka daayay waddanka Rwanda warbaahinta waddanka Rwanda ayaa sheegtay in 190 qof ay ku dhinteen daadad xilli roob mahiigaan ah ay ka daayeen gobolada galbeedka iyo waqooyiga ee dalkaasi wakaaladda wararka ee Rwanda ayaa sheegtay maanta in dhimashadu ay sii kordheyso tani waxay noqon kartaa dhimashadii ugu badneyd ee ay sababto musiibadii ugu muddada gaabneyd ee laga diiwaangeliyo dalka ayuu yiri wargeyska New Times oo ay dawladdu taageerto qayb ka mid ah bariga Afrika oo ay ku jiraan Uganda ayaa waxaa ka daay roobab xoogan ugu yaraan 3 qof ayaa ku qarqamay daadad isbuucii hore kadib markii wabi uu ku fatahay degmada Rukungiri ee waddanka Uganda mareeyaha tiyaatarka qaranka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyay fanaanada qaranka Faynuus Sheikh Daahir oo dalka dib ugu soo laabatay muddo 32 sano kadib aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta Muqdisho oo nabada inaan ku soo dhaweeyno Faynuus Sheikh Daahir waa ku faraxsanahay waxay la tahay maanta Muqdisho waxay ahayd markii ugu horeysay ee ugu fiicneyd in lagu soo dhaweeyo dad sababta aan sidaas u leeyahay waxa waaye soonkii la soo dhaafay miyaad maqadisheen Muqdisho wax ka dhahay qolaa lagu jahaadi kartay sanadka sabisha soo markii la soo gaaro dhihi jiray dhiiggoodan Ilaahay ugu dhowaanayna ummadda magaalada antigen bishii Ramadaan ee la soo dhaafay hal qof oo ku dhintay lama sheegin magaalada suuqa bakaaraha iyadoo la ganacsanayo ayaa waagu bariyay oo dharka ciidda la iibsanayo marka Faynuus Sheikh Daahir Muqdisho waxaa timid iyadoo nabadana waa ay kuugu dambaysay marka waxaan rajaynaynaa shalay markaad ka tagaysay waa aad ka xumeed
الظروف أنا كأود ذي كم تكتين لكن مانتا أيضا النبضة يا أنا جو كفر عسنين أتكسر نقطه كسر دواو وأكسر دواين هنا فيروس شيخ طاهر حاج محمد شيخ عثمان أي كسر دواين هنا أركان وكم ذا هاي هديه فنك ماليات أهل كنتيا تركا إيه الدبادة بوا عدراها كم وشتشري وحان لنا هاي فينو سور دوو وتياتر كاجي وفنان فنانين تادي ما أنت وحيلت هاي إن أتفرح سنت هاي أنا قلنا إماتك هذا وأكو فرح سنة هاي آد يا آد بان إذن سور دوين هنا لأن يرد كله كل سعوتين سدوا كله ويكل قبان سور دوين تا هي فرحة دا سيدا درادت أنت سامكو سو قابل يا وحن دمان تن دولة يا شعب يا فنانين بكوكو سو دوينينا دالكا دي هويو اي صوماليا وحن قولا يا هاي سو دوو سو دوو سو دوو هدي لمخلي جري هدي لمخلي جري هبل يا هبل يا هبل دي بدي آذين إن اي كسو نقضانا وادي ذين آذينك أستان تكوات النقضة دالكو دي آذين إن اي كسو لابتانا وادي ذين سياسي عبد العزيز تيرا يا كهلي حسكا مناسبة سيدي دي طبان كمي وربحين تاوحا مقالة ده هرقيسي نوغسو دريوريهن سيد علي سياسي قدادة يا عبد العزيز تيرا وان وحكوي دين دونو حسكا سيدي دي طبان كمي عبد العزيز تيرا كسو دوو ان شكال تي في ان آد باد ما حد سنتيين ان سواشا سيد ويدي سينا ان ديار قرو يو ارمها حسكا سيدي دي طبان كمي أساسك قرن مدة جمهورية السومال هذه أنك تشوفها إنه سنة كان لود بالدقيقة سنة جوردي لبي الصدنات أساسك قرن مدة جمهورية السومال لأن سنة كان واحد ونقطة وأنا سنة كي وهو برنجة غروح ضبطنا أهل الله حصل سنة ضدي هرب حكاية دوانا دوانا دبالدقو أهل دوسي وينين دوانا أو مالا بدن أو عالم ككم مدة أو ضمو بدن oo Soomaaliland marka laga reebo ka baxsan laga xusi doono iyo Soomaaliland oo sida ay awlahayd si laba jibaari doonta ama si saddex jibaari doonta sanadkan intaas uu kaga duwanaan doona ee dhamaan shacabina reer Soomaaliland meel kasto ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan xafladaha iyo meelaha lagu xusayo si ay ugu weyneeyaan xuskaasi ee dhamaan shacabka reer Soomaaliland meel kasto ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan xuskaasi 18ka May oo lagu qaban doono gudaha Soomaaliland iyo adduunyada inteeda kale ee wadan kasta lagu qaban doono meel kasto oo Soomaaliland joogan ee wallahi qaranimada Soomaaliland xuskeeda ka soo qayb galkeeda marka la yeegayo mucaarid iyo muhaafid cidnaba laguma qasbo ee cidii reer Soomaaliland ee Soomaalinimadu jecel shahay siyaasi ee meela lagu xusaayo maxaad noo sheegi kartaa oo xaqeebada oran kartaa way ugu badan tahay ama intee oo goobeed baa laga xusi karaa noo arabaab والله دلك الدحدي سمير كله شو قاب يو قاب ما كله راح جوري كستا مهارات كستا حافظ كستا دقيمة كستا يو قاب كستا ولا جح الصيا تسوى دلك الدحدي دي فجر يا شدتك يسوق صباحنا ولا جح الصيا نقدم هذا كله أول بلقي حس تجنينا قاب جار الله عيب دوان قاب هني بالشدة ولا وش يك دوان مركل لما يستر عيب هدول أنت شعب كي كعي يو شبه دي أسنة ما دي بحرينتو ay guushan keentay guushay keentayna waxay noqotay inay qaranka quruxda badan iyo dhulka quruxda badan leeyno xoreeyaan maanta xornimada aynu ku naalanno waxay noo keenay shacabka ISNM ay kamid yihiin madaxda maanta qarankeena hoggaaminayse Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ay hormuud u ahaayeen iyo waliba mujaahidiinta kale waagaag daawadayaal wali waxa si toos ah u daawanaysaan warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta dhaxa aanu ku leenahay magaalada Nairobi Mareykanka ayaa 1500 oo askari u daad gureynaya xadka uu la wadaago Mexico si uu u joojiyo muhaajiriinta doonaya inay ka soo talaabaan xadka Maxamed Baasha Khalifa ayaa inoo faahfaahinaya Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegtay in ciidamo dheeraad ah la geyn doono si ay gacan uga geystaan sugidda amniga xuduudaha Mareykanka iyo Mexico Go'aankan ayaa imaanaya xilli saraakiisho ay ka cabsi qabaan inay sare u kacaan muhaajiriinta isku dayaya inay ka gudbaan xuduuda marka 19ka May dhamaadaan xayiraadaha socdaalka ee la xiriira COVID-19 qiyaastii 1500 askari ayaa la geyn doonaa xuduuda kuwaas oo dheeri ah ku noqon doona ilaa 2500 horey loo geeyay
si ay u taageeraan ilaalinta xuduudaha Mareykanka. Muddo 9 maalmood ah shaqaalaha military waxay buuxin doonaan faraaqyada xasaasiga. Waxa sidaas bayaan ku yiri afyeen u hadlay Pentagonka sareeyo guuto Bad Rider. Marka la gaaro 12 May, maamulka madaxweyne Biden ayaa qaadi doona xeerka 42 oo xayiraad adag oo soo saaray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump si uu u diido soo gelitaanka muhaajiriinta una eriyo dadka maangalya doonka ayadoo qeyl looga dhiganayo COVID-19. Qaaditaanka iyo fududeynta xeerka COVID-19 oo ay ku jirto go'aankii isniintii lagu soo afjaray tallaalka looga baahnaa dadka u safraya Mareykanka, maamulka Biden qeyl kama dhigan karo xeerka 42 si loo xakameeyo muhaajiriinta qulqulaya. Taa beddelkeeda, maamulka ayaa qorsheynaya in muhaajiriinta uu ku xakameeyo adeegsiga xeerka la yiraahdo 8 oo dambi ka dhigaya kasoo tallaabista sharci darrada ee xuduudda, taasoo qofka sidaasi sameeya loo diidi karayo inuu sharci ka helo mustaqbalka Mareykanka. Washington ayaa sheegtay inay rajaynayso in muhaajiriinta iyo maangalya doonku ay hadda isku diiwaangeliyaan. Wareysiyadan laga qaado saraakiisha socdaalka iyagoo jooga goobahooda oo aan soo gelin Mareykanka, taasoo u sahlaysa hay'adda socdaalka ee Mareykanka inay celin karayso qofka soo dalbada haddii ay diido. Sidoo kale, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday toddobaadkii tagay inay diyaarinayso xarumo lagu geeyo dadka kiisaska muhaajiriinta loogu sameynayo, iyadoo laga bilaabayo Colombia iyo Guatemala. Dalalka Canada iyo Spain ayaa sidoo kale ogolaaday inay qaataan qaar ka mid ah muhaajiriinta kiiskooda lagu soo cadeeyo dalalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka. Waagaag daawadayaal, warbixintaasi waxay guud ahaanba u dambeysay warkeenna fiidnimo, waxaana warkeedii la socodsiinayay anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tani intaan warkan mid ka xiga aanu ku kulmi doono, waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa. Sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.